marka hees lagu guuleysto ee ay madaxweynuhu u wada riyaaqaan guusha heeskaasi maran baa ka taaganay ma waxa leh ninka halabuurka ah ma ninka muusiga qorxoon ku sameeyay mise ninka codkiisa baxsan ummadda u soo gaarsiiyay ayaa yeelan doona sharafka iyo quruxda heeskaas horta kubiyeen waa la madanay horta muallifkii waa leeyahay mulaxinkii waa leeyahay kii muusiga tumay wuu leeyahay laakiin haddana de inteenan labadeenan mise inteenan meesha joogta nin bay ilaahay cod goonaysay laakiin muallifku dadkeenan toban muallif waa la helayaa laakiin tobankaa muallif markaad heshid waxaad ka helaysaa hal nin heesaa ama laba heesaa boqolkiiba sideetan waa muallif in yar labaatan baa ka heesaa marka codku waa qaali marka waad garan kartaa qiimaha codku inuu yahay heesahaaga xasano waxaan ogahay inaad heeso aada u fara badan qaado haddaba ma jiraa hees aanad ka xiisa goynin dhegeysigiisa ama aad si gaara u jeceshahay sababtu samaxay tahay horta heesadaas kuwa mid heesay ba min kasta fanaan kasta waa dee asiga maratay waa habku maratay heesihiisa waa u gaar laakiin aniga dee heesahaa aniga mid unbaade kolley taan fanka aan kaga faa'iideen dee kusoo galay magacayga lagu bartay ee aan ku guuleystay taanba taariikhda igu jirta waa heestii ugu horeysay taan kuu sheegay xasan waxa aad fanka ku jirtay iminka muddo dhowr iyo toban sannadba waxaan hubaa in magacaagu uu heer sare gaaray oo fanaaniinta kaalinta hore aad ka gasho waqtiyada la joogo haddaba sharafka intaa la eg iyo guusha intaa la eg maxaaba kugu wacan ama maxaad filaysaa inay kugu soo hoyatay waxay ugu soo hortay waa horta waxaa la yidhi waxay soomaalida waxay ku maamaadaa nin isfaansha ra-iis muugtaa maanta waxay ku xirantahay fanaanka sumcaddiisa inuu ilaashado in balwadaha qaar uu iska ilaaliyo in maanta heestuu qaaday meesha codka uu ka qaaday in berr ka wareego meel kale uga wareego si heesihiisaasi iyo codkiisaasi iyo wixii sumcaddiisa u ilaashado maaratay magaciisaasi iyo ummaddaa dee uu fanaanku yahay inuu raaligeliyo waa hagaag waxaa igu maqla xasanow in muddo toban sano iminka aynu ka joogno aad jabuuti socdaal ku timiday kana uu yahay socdaalkii labaadeed ku timaado haddaba bal waxa aad iiga warantaa sida ay jabuuti kugu muuqato marka laga hadlo kaalinta ijtimaaciga iyo marka laga hadlo kaalinta fankaba isbedel weyn baa udhexeeya waagaa de waxay ahayd mustacmar baa jiray wadanka maantana dee xoriyad baa taal ummadda jamhuuriyad jabuuti waagaana dee mustacmar bayd weji kale ahayd maantana garanaysaa de wejiga sidaan magaalada aan nagu soo dhaweeyey ama de aan fan uga dhigayno sida isbedelweyn ku jira ugu dambeyntii xasan aan ku idhaaho jabuuti haddii aad maanta socdaal ku timi yaa aad hambalyeynaysaa ama yaa aan kaa gaarsiinaa salaan horta hambalyada ummadda jamhuuriyad jabuuti o dhamna waan hambalyeynaya gaar ahaan waxaan hambalyeynayaa kooxdan rbb-da qoodida markaa aan barnaamijka la dhigay ay soo dhaweysay iyo madaxdooda iyo fanaaniinta ayagana hobolada dalka waaweyn rtd-da oo ayagana nacasumay sis sharaf leh maratay loo soo dhaweeyey iyo dee qolooyinkiina telefisiyoonka iyo idaacadda iyo dee shacbiga reer jabuuti oo dhamaan hambalyan madrin
قبل لا
Go
Thank you.
hadiyadu wa kuwaysaysto an kala harayno hamiyo farxuna mid bawalkiisi awlaha dunyadu wa kuwaysaysto an kala harayno hamiyo farxuna mid bawalkiisi
I'm gonna go get some.